shirkan oo soconaya muddo 2 bisha ah isla markaana dib loogu eegayo waxbarashada Puntland ayaa maanta ka furmay xarunta BDRC waxaana ka qayb galaya madaxda wasaaradaha waxbarashada dawladda federaalka dalka Soomaaliya Puntland iyo xubnaha deeqbixiyasha caalamka ee taageera waxbarashada dalka Soomaaliya shirkan ayaa muddada uu socdo xubnaha ka qayb galaya waxa ay ku soo bandhigi doonaan qodobo dhowr ah oo saldhig u noqon doona ahamiyadda dib u eegista waxbarashada Puntland sida xubnaha goobta ka hadlay ay madaxa ka sheegeen Wasiirka Wasaaradda Waxbarashada Puntland Cali Haaji Warsame oo furitaanka shirka kadib la hadlay bahda warka fidisa wuxuu ka waramay halku dhiga shirka ee sanadkan. Shirka sanadkan waxa halku dhigu ah in la helo waxbarasho tayo leh oo loo siman yahay. Waxana macnaheedu yahay in meel kasta oo ka mid ah Puntland wiilal iyo gabdhaba ay helaan waxbarasho tayo leh tuulooyinkii iyo degmooyinkii la gaarsiiyay. Wiilal iyo gabdhana ay u siman yihiin waxaan rajaynayaa inay ka soo baxaan qorshe fiican oo lagu maamuli doono waxbarashada Puntland sanadka 2015 ilaa sanadka 2016 qaybtiisa hore wasiirada waxbarashada hidaha iyo tacliinta sare ee jamhuuriyadda federaalka dalka Soomaaliya Dr. Soo Qadar Bashiir Cali ayaa ka warantay ahamiyadda ay dawladda federaalka dalka siinayso shirarka ceynkan oo kala mideed kale waxa anaga muhiimad inoo ah haddana dawladda federaalka waxbarashada in aan maamul goboleedyada aan awooddooda waxbarasho u ogolaano ayagana ay ka soo baxaan awooddooda waxbarashada goboladooda in markaas hadhow gobol kastaba loola miisaantamo sida hadda dawladda federaal ee dawladda Puntland loola miisaantamo oo sanad labaadka la qiimeynayo waxbarashada heerka ay marayso in hadhow gobolada kaleetana sidaasoo kale aan suubin Puntland waa ujeedin way horeysaa gobolada kaleetana way gaari doonaan ilaahay duu yiraahdo Madaxweyne Cabdulle Maxamed Cali oo shirkan si rasmi u daafuray kadib wuxuu ka warramay ahamiyadda ay leedahay in fursado shaqo loo abuuro ardayda dugsiyada sare iyo jaamacadaha dalka ka baxda waxaan ka rabaa marka dabcan anagu ka xukumadahay dowlad ahaanba sababta mar walba aan ugu celceliyo in aan wax ka bedelo investment gashano kaabayaashana dhaqaalaha iyo sectoriskeena wax soo saarka sida beeraha kalluumaysiga macdanta waxa weeye inaanu abuurno environment amase jawi u abuuri kara shaqo iyo opportunities dhalinyaradeena waa kuwa hadda markay wax barteen oo frustrated noqdeen oo fursad waayeen tahriib iyo oo badda ku dhimanayo maalba aad maqnaysid magafe iyo hebel bahaysta waxaan u baahanahay marka ganacsatadeenna iyo dawladdu in iska kaashadaan sidii loo siin lahaa dhalinyarada fursad loogu abuuri lahaa fursad wanaagsanna loogu abuuri lahaa inaanu iska kaashanno ayaan rajaynayaa Cumar Soomaan Universal TV Garowe